xabsiga saaki nin maxbuus ah oo xiran oo xurriyad laga qaado xukun ku dhacay ama xukun sugu ah ee in saaki inta loo galo meeshii dagaal ka dhaco ee maxbiistii yaa dhibaato ka dhacdo ama dhaxdoodii ay wax dhacay wax loo gudbiyo waxyaabo saasa waa dhibaatada ay leedahay marka waxaan leeyahay arintaasi arin aad iyo aad aan ku xunahay waaye ee dadaalkan ha la sii laba laabo arintaasi waxaan leeyahay mas-uuliyadda ee maxay ahayd asluubta runtii arintaasi alla sidii ay ugu daba tegi lahaayeen ama ay ku ogaan lahaayeen baaritaankeeda kolley waa la geli doonaa waxaan leeyahay arrin aan ka xumaanay waaye saaki anagoo baarlamaanka markaan soo kalahay weliba lugaan ku imid baarlamaanka anoo isle alxamdulilah nabadaa dhacday iska lugeynaya oo baarlamaanka lugaan ku imid saaki ilahay hortiisa marka anagoo isle saas waxa dalan waxaan markaan soo fariistaa la yidhi war fiiri waxaa dagaalka waxa ka socdaa xabsiga dhexdiisa marka nin xeer loo xabsi ku jiro oo albaabkii u xiran yahay oo waardii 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 kale sii leh oo kor waardiyaa la saaran yihiin in loo garan waa dhibaato kale waay marka waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad aan quxulla intay dhibatan allah u dhaxariista intay ku dhaawacantay allah u booqanayo laakiin arrintaasi waa arrin runtii baaritaan dheer u baahan wallahi mas-uuliyadda waxaa waaye kolley mas asluubaa joogto ciidanka ilaalinta xabsiyadaa jooga asluubtaa joogto mas-uuliyadda qofkii qaadan doonana waxaa ogaan doonaa baaritaanka lagu ogaan doonaa mid aan hadda anaga aan leeyahay maaha baaritaankaas laakiin anaga waxaan leenahay sharcigi wixii ah inaan barkii loo keena ogaano wixii macnaha lagu soo eeday inaan ogaano laakiin arrintaas waxaa iska leh wasaaradda amniga iyo maxay ahayd wasaaradda maxay ahayd cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka wasaaradahaasa iska leh iyo markay arrintaas soo gudbiyaan ayaan ogaan doonaa qofka mas-uuliyadda yeesha hadii laada horta arrinta arrin uguba maaha xabsiga hadda korna waa la weeraray meelo kaloo la filaynana villa rose waa ta ogeed maxay ahayd hotel israel aad ogeed marka si siyaabaha ka mid ah sidii hore wax u dhici jiray waaye arrintaas marka waxay u baahan tahay soomaalida waxay tiraahdaa munaafaqa hal maalinka saddex laba god laga qarinaa god laba jeer laga qarinaa arrintaas yaana dhicin hala dadaalo hala dadaalka hala laba laabo waxaan leeyahay hay-adaha ama iskale shaqada ku leh sida wasaaradda cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka iyo wasaaradda amniga arrintaasi aad haloosoo baaro baaritaankeeda waxay ka soo baxan waa ogaan doonaa hadii laada soomaalidii hore waxay dhihi jirtay maqla jiray goryaanada goryaan darisku noola dhahaa jiray marka dadkaan dariskee la nool yihiin gurigay la nool yihiin xaafadda la nool yihiin meel walbay joogaan marka waxaa dhici karta mar inay wax sabxadaan marka ilna ilmi orowri karta runta marka loo hadlo qof kula joogo oo midabka ku leh oo hadduu rabo mas-uul kula hadduu rabo maxayad labadii wax ka ilaalinaya ee haddana nin kale u shaqaynaya hadduu jiro waa runtii wax dhici karta laakiin wax se u dhici karaa lama dhahe si loogu gudbaha layiraha marka sidii loogu gudbi lahaa oo dib dambe ay u dhici lahaa lagu dadaala internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ay nala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.